Maraykanka oo qayb ka ah dalalka la dagaalama Al-Shabaab ayaa haatan sare u sii qaaday dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda dalkaasi ayaa shaacisay inay Kenya u soo diraysay saraakiil sare oo ay sheegtay inay Kenya ka caawin doonaan sida ay uga hortagi lahayd weerarada Al-Shabaab. Saraakiisha uu Kenya u soo diraya Maraykanka oo aan la shaacin tiradooda ayaa ka tirsan hay'adda dambi baarista dalkaasi ee loo soo gaabiyay FBI-da. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa tilmaamtay in saraakiishani ay soo diraysa ciidamada Kenya, gaar ahaana kuwa la dagaalama argagixisada, ay ka taageeri doonaan dhinacyada tababarada iyo sidoo kale sare u qaadista baaritaanada ay sameeyaan. Kenya ayaa sidoo kale ku dhawaad 50 sarkaal oo ka tirsan ciidankeeda u dirtay dalka Maraykanka, kuwaasi oo tababar muhiima ku soo qaadanaya macxadka tababarka hay'adda FBI oo ku yaalla gobolka Virginia ee dalkaasi, kaasoo soconaya 3 bil. Maraykanka ayaa saldhig ciidan kule gudaha Kenya, kaasi oo dhowaan ay weerar khasaare badan geystay ku qaadeen dagaalyaama ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Hadalkani ka soo yeeray dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale ku soo aaday iyadoo muddooyinkii la soo dhaafay ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ku qaadeysa dalka Kenya. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Star TV.